kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waxaa maalmihii u dambeeyay ka socday magaalada Muqdisho kulamo uu Fahad Yaasiin la qaadanayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta isku aragtida ka yihiin mustaqbalka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu aad ugu mashquulsanaa sidii uu u soo xirigelin lahaa kooxaha mucaaradku ku ah shaqsiyaad ka tirsan dowladda, laakiin aragtidooda siyaasadeed iyo midda diineed ay isaga mid yihiin. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho waxa ay dhex mareen Fahad Yaasiin iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare Abshir Bukhaari. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho waxa ay dhex mareen Fahad Yaasiin iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare Abshir Bukhaari. Kulamadan ayaa looga hadlay in mucaaradka dowladda lagu soo daro xukuumadda isla markaana la wada dhisto xukuumad la wada leeyahay. Fahad Yaasiin, oo ay ugu muuqatay in ay adag tahay in dowladda uu milkiilaha ka yahay, ay sii jirta ayaa doonaya in uu helo qiil ay dowladdiisa ku hesho waqti kororsi. Fahad iyo Abshir Bukhaari, oo wakiil ka kooxihii kasoo go'ay Sheekh Shariif, haddana ku kala jira xisbiyo kala duwan, ayaa ogolaaday in dowladda farmaajo iyo kooxda uu sida gaarka ugu tirsan yahay ay wada galaan heshiis ay dowladda qayb ugu noqonayaan. Wadahadalkan Abshir Bukhaari iyo Fahad Yaasiin ayaa looga hadlay saddex qodob oo kala ah: in mucaaradka uu wakiilka ka yahay Abshir Bukhaari ay kusoo biiraan dowladda oo jagooyin muhiim ah laga siiyo; in wixii dhaqaale ah oo loo baahan yahay loogu yimaado Fahad Yaasiin; iyo weliba in si wadajir ah loogu shaqeeyo muddo kororsiga loo sameynayo dowladda farmaajo. Waxaa sidoo kale la isku soo qaaday sida ay macquulka ku tahay in ra'iisul wasaare khayra lagu bedelo shaqsi ka socda kooxdu Abshir Bukhaari wakiilka ka yahay. Wadahadalkan ayaa ah mid qabyo ah oo aan weli laga gaarin go'aano buuxo. Waxa aan weli la caddaynin in wadahadalka Fahad la furi kooxaha mucaaradka in farmaajo iyo khayre ay qayb ka yihiin. Fahad ayay ka go'an tahay in uu mar kale keensado dowlad uu leeyahay haddii farmaajo iyo khayre ay ku guuldareystaan ku qancinta shacabka Soomaaliyeed in dib loo soo dirto. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale si kulan uga hadashay xariga dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho uu geysatay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan uusan ahayn dembiile, isla markaana madaxda dowladda federaalka loogu baahan yahay in ay sii dayso. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka ayaa guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare ka dalbaday in ay kaalin ka qaataan sidii loo sii dayn lahaa wasiirka amniga Jubbaland oo tan iyo markii la xiray hal jeer ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in haddii la sii dayn waayo wasiirka, cawaaqib xumada ka dhalata uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa 17-kii bishii Agoost ee sanadkan 2019 waxa ay garoonka diyaaradaha Muqdisho kasoo xirtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyadoo oo lagu eedeeyay xadgudub ka dhan ah bani aadanimada. Kiiska Janan loo haysta ayaa waxa uu yahay in uu geystay cadiyo ka dhan ah shacabka, gaar ahaan arrin ka dhacday sanadii 2015 degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo 4 ruux oo maxaabiis ah lagu dhex dilay xabsigii ay ku jireen. Dhanka kale, xisbiga ILS ee uu hogaamiyo Xildhibaan Cabdulqaadir Xali Cusuble ayaa war ka soo saaray banaanbaxyada maalintii saddexaad ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay dhigayeen darawallada ka shaqeeya gaadiidka BL-ka. Ugu horeyn, xisbiga ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ka jawaabto cabashada gaadiidleyda, isla markaana ay furto wadooyinka xiran ee caasimadda si ay ugu shaqeystaan. Sidoo kale, warka ka soo baxay xisbiga ILS ayaa loogu dalbaday dibadbaxyaasha in aysan ku xadgudbin ciidamada ammaanka, sidoo kalena aysan burburinin hantida shacabka. Banaanbaxyadan oo galay maalintii saddexaad ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee caasimadda Muqdisho, mana jirto weli jawaab rasmi ah oo ay dowladda ka bixisay cabashada gaadiidleyda. Marka laga reebo ballanqaad uu sameeyey guddoomiye Cumar Filish, gaadiidleyda ayaa ka cabanaya laba arrin oo kale ah: jidadka xiran iyo sidoo kale lacaga dheeraad ah oo lagu soo rogay sida ay sheegeen. Dhanka kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta gudaha magaalada Dhuusamareeb kulan kula yeeshay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa Sheekh Shaakir ku weheliyay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Mudane Saadiq Sheekh Yuusuf, iyadoo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee maamulkaasi, gaar ahaan tan magaalada Dhuusamareeb. ilo ku dhow shirkaasi ayaa baahda warbaahintu u xaqiijiyey in uu Sheekh Shaakir saraakiisha AMISOM uu hogaaminayay isku xiraha AMISOM iyo Galmudug Kabtan Cabdullaahi Sheekh Xuseen uu ka dalbaday in aysan ku lug yeelan arrimaha siyaasadeed ee maamulka Galmudug, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa dowladda iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in kulankani lagu soo qaaday arrimaha ammaanka, sida ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida ay isaga kaashan lahaayeen howlaha amni xaqiijinta iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Saraakiisha AMISOM ee madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday inay qaadan doonaan kaalintooda, isla markaana ay ka shaqeyn doonaan sidii loogu guuleysan lahaa amniga si loo qabto doorasho xalaal ah oo dhabo cusub u xarta Galmudug oo loo dhan yahay. Kulanka ay wada qaateen madaxa xukuumadda Galmudug iyo AMISOM ayaa kusoo aadaya iyadoo dhawaanaan xiisad u dhexeysay ciidamada Ahlusunna iyo kuwa dowladda ay ka taagneed Dhuusamareeb, kadib markii ciidamada dowladda ay rasaaseeyeen Sheekh Shaakir, walow markii dambe laga heshiiyey xiisadaasi.
galmudug oo dhammaan galaysa doorasho ayaa waxaa hariyay khilaaf xooggan oo ka dhashay guddiga farsamada kadib markii isku fahmi waayeen dowladda iyo ururka ahlusunna waljamaaca. Ilaa intii uu kasoo noqday madaxweyne farmaajo dalka Mareykanka shirkii qaramada midoobay, waxa uu dadaal ugu jiray in uu sameeyo isbeddelo waaweyn si uu kursiga madaxweynenimada ugu sii nagaado. Mudaxileedka madaxweynaha sharciyan waxaa ka dhiman 15 bilood, waqtigan oo siyaasad ahaan aad u yar, kaasoo ah xilliga ay wadamada dunida madaxda talada haysa isu diyaariyaan xilwareejin iyo soo aruurinta xisaabaad hooleedkii mudaxileedka la qabtay. Haddaba isbeddelada madaxweyne farmaajo uu raw maxaa ka mid ah? Eryadda iyo eedeynta ra'iisul wasaare Khayre, madaxweyne farmaajo oo hadda raadinaya shaqsiyaad uu kaga baxsado iyo cid uu eedda burburka dalka soo gaaray dusha ka saaro, ayaa si dardar aan horey loo arag u bilaabay in uu helay ciddii uu ku bedeli lahaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaasoo u muuqda in uu yahay qofka eedda maamul xumada dalka dusha loo saari doono. Waa dhab in uusan Khayre ahayn qof nadiif ah oo howlo qaran oo wanaagsan qabanayay, oo uu yahay beenlow mudan in maxkamad lagu soo taago qaladaadkii uu dalka ka galay. Haddana cid kasta waxay og tahay in ay tahay inaysan kala hari karin kooxdan oo weliba loo qabsaday eedaha ay ka galeen kuwooda sharci jebinta. Warar laga helay shaqsiyaad ay la xiriirtay ergada madaxweyne farmaajo u raadinaysa ra'iisul wasaaraha cusub ayaa sheegay inay diideen dhammaan dadkii loo bandhigay inay xilligan xilkaasi qabtaan. Sababta ugu weynna waxay ahayd iyagoo dhammaan ka cabsaday in madaxweyne farmaajo iyo dowladdiisa loo dheereeyo muddo 3 sano ah oo ahayd shuruud ku xiran. Tan oo noqotay laf dhuun gashay qof kasta oo loo bandhigay, iyo iyagoo sheegay inuu dalka gaaray meel ay adag tahay inuu wax ka bedeli karo ra'iisul wasaare cusub oo kooxda farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka tala qaata. Farakabaxa ammaanka dalka oo dad badani ay si joogtaha u dhintaan, burburka ciidamada oo habqan noqday, burburinta xiriirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo gaaray heerkii ugu hooseysay, musuqmaasuq baahsan oo hareeyay dhammaan hay-adaha dowladda, iyo dacwaddii badda oo fashil ku dhow, cidnama badbaadin karto ilaa madaxweyne farmaajo talada laga wareejiyo. Madaxweyne farmaajo waxa uu ciidamo wax dilo uu ka dalbaday dalka Eritrea. Madaxweyne farmaajo oo goostay in dacwaddii badda uu la soo noqdo oo lagu dhammeeyo wadahadal ka baxsa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, safarna uu ku tagi doono magaalada Nairobi si uu u soo saxiixo arrinkaasi. Inkastoo uu madaxweyne farmaajo ka cagajiiday inuusan hadda tagi karin magaalada Nairobi, isagoo Uhuru Kenyatta u sheegay in uu ka baqayo mucaaradka iyo shacabka oo isla jira in ay ku kacaan, ayaa guddoomiyaha xilligan ee ururka IGAD madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu madaxweyne farmaajo u ballanqaaday in uu u heli doono hab lagu qariyo imaashihiisa, wuxuuna shir degdeg ah isugu yeeri doonaa madaxda dowladaha ee ururka IGAD in ay Nairobi imaadaan 9-ka bisha November ee soo socota, taas oo farmaajo u fududeynaysa in uu halkaasi ku soo saxiixo la noqoshada dacwada badda. Waase haddii aysan culays saarin shacbiga iyo mucaaradka oo isla jira oo hadda u muuqda kuwo fududeysanaya ama aan faansaneyn kuna kadsooma beenta warbaahinta dowladda. Mar haddii lala soo noqdo baddaasi dacwaddeeda, waxaa iska lahaan doonta Kenya, waxaana maalgashanaya dowlado xoog leh oo difaacan doona. waxaana loo ooyi doonaa sidii Hawd iyo Reserve Area ee 1954-tii madaxweyne farmaajo oo safar ku tegi doona dalka Mareykanka, oo ay suurtagal tahay inuu wax yar hor fariisto madaxweyne Trump oo ah cidda uu ku daydo si igu sabir looga helo. Waxaana socdaalkiisa ka mid ah in uu qalinka ku duugo heshiisyo xaraashka shidaalka ee ka socda magaalada Austin ee dalka Mareykanka, laakiin waa marka meesha laga saaro ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaasoo mar walba ku qarwa shidaal, laguna beddelo qof kale oo aan weli fahmin xaaladda hadiiba la helo. Ma huwa haddii dowlad loo dhan yahay oo badbaado qaran ah la dhiso, balse ma muuqata saacadan oo ay shabakadda Sirta Media warka idin soo tabinayso in lagu heshiin karo dowlad noocaasa? Isku soo wada duwo madaxweyne farmaajo iyo kooxdiisa uu Fahad Yaasiin ugu horeeyo waxa ay rabaan in ay sameeyaan isbeddelo aan macno badan ku fadhin si cimrigooda siyaasadeed uu u sii dheeraado. Xilka qaadista ra'iisul wasaare Khayre, ka saarista madaxtooyada ciidamada mudulood, kuwaasoo koox koox loo beddela ama tababaro maalmo ah loo diro, laguna beddela ciidamo Eritrean ah iyo kuwo Mariixaan ah oo shacabka laaya, haddiiba ay isku dayaan in ay sameeyaan mudaaharaadyo ka dhana la soo noqoshada dacwada badda ama dib u dhigista doorashooyinka oo ay kooxda Nabar iyo Naxdin ku taamayso, dacwada badda oo lala soo noqdo, iyo heshiisyo xaraashka shidaalka oo lagu saxiixo dalka Mareykanka. Haddaba xilka qaadista Khayre maxay dalka ku soo kordhin kartaa? Dad badani waxay qabaan in aan waxba soo kordhin maadaama uusan ahayn isbeddel dhab ah, waayo farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa kuwa halista dalka ku ah, una baahan in iyaga dhammaantooda laga takhaluso. Si looga takhalusana waa in la qabto doorasho waqtigeeda laga soo hormariyay, iyadoo la raacayo habkii ugu dambeeyay ee wax lagu doortay, maadaama aysan dowladdan waxba ka qabanin ballamadeedii dhammaantood, gaar ahaan hal qof iyo hal cod. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.